بسم الله الرحمن الرحيم وعنا وناكسن إذيل كيبا ميل كستو جنيد الدعالة ذاتك جوكتان ميل كستو يحل كستو يدين تهي وبرنامج يديني تحناها آيات كلاس عطين أيرا تيفي إيو على دا فيسبوكا برنامج كينا مانتا إنو كهل دونا وبرنامج كيني برنامج ميت كاميدا كوين تحناها ها حبين تا مانتا إنو كهل دونا وحبين أنا أمغا عدرني قد قدونكا إيو قردنكا جيسكا أفريكا وانا حلقدا كو تحلق دا barnaamijka aan baxay ee aan uga qadarnay taajka diilada waa utun iyo xasarado waa dhibaatooyin waa baraka iyo ismariwa siyaasadeed iyo waalwaan nololeed oo inta badan ka jira arro edeg ama geeska afrika hadaba xubinteena maanta gedgedoonka iyo gurdanka geeska afrika waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr qodob qodobka kowaad waxaan ku daafuri doonaa gabaldhaca saamiyinta iyo guuxa xamiyinta qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa isbeddelka siyaasadeed ee la filayo ama ku soo fool leh dalka jamhuuriyadda Djibouti qodobka saddexaad waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa cududda ciidan ee iyadana laga filayo inay dhawaan ku soo biiraan ciidamada nabad ilaalinta ee loo yaqaano AMISOM kuwaasoo ka imid doona dalka Eritrea qodobka afraad waxaan ku soo qaadan doonaa saadaasha dagaal dhaqaaleed hor leh oo la filayo isaguna inuu ka curto geeska afrika kaasoo u dhexeeyo ummadda soomaaliyeed iyo wadamada jaarka oo ay gadaal ka riixayaan wadamada qaliiska iyo kuwa beesha caalamka ugu dambeyn iyo gabagabada barnaamijka waxaynu ku soo axali doonaa ama ku lingixi doonaa xasiloonida geeska ka jirta maxaa u diidan bulshada soomaaliyeed waxaa idin qaada dhigi doonaa anigoo suxufi abrone dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay caweysi wanaagsan hargal wanaagsan duhur wanaagsan barqe wanaagsan baraysimo wanaagsan ama fiidnimo wanaagsan xilli kasto iyo milli kasto idin tahay aan ku bilaabo barnaamijka qodobkayga koowaad ee gabaldhaca saamiyinta iyo gurdanka xamiyinta sida aynu kaga dhargsannahay geeska afrika waxaa mar walba isku hardiyaa in badan aynu ka hadalnay dadka loo yaqaano saamiyinta oo matala ama ku abtirsada labada qoomiyadooda kala tigre iyo axmara iyo dadka xamiyinta oo ay sayid u yihiin bulshada soomaaliyeed taariikhda sooyaalka geeska afrika labada qoomiyadood ee saamiyinta iyo xamiyinta ayaa goor walba ku hardamayey hannaanka dhaqan iyo dhaqaale kan siyaasadeed iyo heykalka dowladeed ee lagu unkumo bulsho waxay lahayd isku darsata gabaldhaca saamiyinta waxaynu ognahay marka laga soo bilaabo ilaa iyo boqorkii la odhan jiray yakuna amlaag oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada dadka xamiyinta boqortooyadoodii weli asmaac ama ka jiray sabab wabiga loo yaqaano mansa ee dadkii agow laga soo bilaabo ninka ilaa iyo dagaaladii waaweynaa ee cajaa'ibka ahaa ee ay soo lalabeen labladengel iyo iskanda hore u soo soco ilaa detros ilaa iyo waxaad ku timaadaa mililiqii koowaad iyo kii labaad xayla salaase ilaa iyo dergiga mingiste ilaa iyo malasnawi iyo xaaladii dhowaan wafaaday intaasiba waxay ku foognaayeen istaraatiijiyo ku qoofalan ama ku foogan bulshada soomaaliyeed ee geeska afrika camirta saamiyintu waxay u muuqdaan kuwo gobolkooga uu sii dhacayo maadaama isgedgedoonka ama isbeddelku uu mar walba ay ku salaysan tahay haybta siyaasadeed ama habka markaasi la doonayo in ummad loo hogaamiyo saamiyintu waxaad moodaa in ay kasoo xidhmayaan albaabo badan oo ay muddo badan ka leedhsanayeen ama ay ka helayeen gacantoglayn iyo arrimo ku salaysan iska arrimaha loo yaqaano habeynta ama habnololeynta ama dib u afuufidda ama dib u bakti noolaynta bulshooyinkaasi kuwaasoo kaga imanaya wadamada reer galbeedka iyo gacanka carabta xamiyinta guuxooga geeska afrika maanta aadka looga yaaban yahay waxaynu kasoo bilaabaynaa gees ahaan geeska dadka loo yaqaano canfarta oromada iyo soomaalida saddexda qoomiyadood hardan siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo dhaqaale ayaa muddo ka dhexeeyey laakiin waxaa isku soo feynaya mar waliba oo arrintooda nololeed u beddelayay mid colaadeed nimankaas saamiyinta aynu ka soo hadalnay welina jaangoyn ku leh qaabka ay u fakaraan saddexda qoomiyadood qoomiyadahaasi waxaynu kasoo dhexqaadan doonaa qoomiyadda soomaalida oo ah qoomiyadda ugu ballaaran ee geeska afrika degan lana filayo isbeddel kasta oo geeska afrika ka dhaco inay qeyb ku leedahay hadday noqoto xagga dhaqaale hadday noqoto xagga qaab uyaalka istaraatiiji hadday noqoto qaabka siyaasadda hadday noqoto agaasimka geeska afrika intaba dadka soomaalida waxay ku leeyihiin saameyn taban iyo mid togan haddaba guuxani waxa uu in badan ka ladila ama in badan oon maanta dareemayna ay jiraan in magaalooyin badan oo dalkeenna ka mid ah ama dalalkeennaba ka mid ah
inay ka jiraan isriixriix kaasoo salka ku hayo sidii loo wada haaban lahaa heykalka siyaasadeed iyo waxa loo yaqaano ka dheefsiga hannaanka dowladeed. Isriixriixani wuxuu ka soo bilaabmayaa fufkiisa koowaad, qabaa'ilada Soomaalida iyo siday isu dhinac yaallaan, sida ay ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo dhiid wadaag iyo dad wadaag ba u yihiin. Wuxuuna u socdaa qaab aad moodid inuu sare u kacayo isagoo hardiyaya ama ku sii foolaba nidaamka qoomiyadeed ee dusha sare loo yaqaano ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika camirta. Haddaan intaa kaga sii gudbo qodobkayga labaad, waxaan u gelayaa isbeddelka siyaasadeed ee ku soo foole Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti in badan ayaana iyadu qudheeda ka hadalnay, waxyaabo badan ayaanu ka hadalnay. Waxaynu soo qaadan doonaa maanta qoomiyadda loo yaqaano Canfarta oo qayb ka ah saddexda waddan ee Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea, oo iyaduna uu ku dhacay qalantuurkii 1848-kii la mid ah sida qoomiyadda Soomaalida loo kala irdheeyey ee loo kala xirxiray ee madag iyo xadir loogu sameeyey iyo iyaguna ay qayb ka yihiin. Qoomiyaddaasi tira ahaan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ilaa 1 million iyo 2 million tira ahaan marka laga hadlayo dhulka Ethiopia halka ay ka degaan iyo Jabuuti iyo Eritrea marka la eegayo meesha ugu weyn ee maqaam ama heykal dowladeed ee ay ku leeyihiin ama ay yihiinba tirada marka laga hadlayo dhul ahaan dhulka ugu weyn ee degan yihiin waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Qoomiyadda Canfarta oo laga soo bilaabo tan iyo intii uu gumaystaha qabsaday dagaalkaasi ama dhulkii loo yaqaanay xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku u gumaysanayay laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaaro xilligii uu hoggaanka Jabuuti hayay siyaasigii weynaa ee loona jiray Jaamac Cali Seylici oo ahaa nin siyaasi ah, ahna nin ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo unkankooda, ilaa iyo laga soo gaaro awooddii digool ee loo adeegsaday in lagu curdan dhariyo hanaqaadkii gobonimo doon ee Jabuuti ka curtay. Dowladda ama dadka Canfareed waxay ka eegayeen isha, waxaa mar waliba jiray dhibaatooyin uu gumaystuhu dhex dhigayay bulshada Canfar iyo bulshada Soomaaliyeed ee degalka wada taallo, taasoo marna mararka qaar u muuqatay in uu dhacayay faquuq isireed oo labada qoomiyadeed ay isu geysanayaan, taasoo mar walibana uu jaangooynteeda lahaa gumaystihiisan cadaalaha ee soo duulay ee adeegsanayay waxa loo yaqaano qaybi oo xukun, isagoo qoomiyadaha kala irdheeyey ayuu haddana qoomiyadihii gudahooga reer reer iyo beelbeel iyo arda arda usii kala saarayay. Ilaa iyo laga soo gaaro 7-kii Juun 1977-kii markay xorriyadda ka qaadatay dowladda Faransiiska dalka Jabuuti ee loo diibay xukunka marxuum Xasan Guuleed Abtidoon, misna dalka Canfareed waxay weli sugayeen in ay ka hoos baxaan nidaamkii uu gumaystaha unkay ama uu sameeyey, nidaamkaasi oo mar waliba ahaa mid aanan u cuntamin dadyooga Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool iyo kuwa Canfarta labaduba. Ilaa iyo maalinka maanta waxaynu ogsoonahay qaabka ama doonayay inaan dib ugu noqdo oo aan ka faalloodo barnaamijkaygana kuma qotomo saami qaybsiga Canfareed iyo Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool qaabka uu yahay. Ma cadaalad baa? Mid aan cadaalad ku dhisnayn baa? Miyaa la baax ballaarin karaa? Miyaa la soo gaabi la yareyn karaa? Kuma doon inaan ka hadlo, laakiin waxaan u dulmarayaa ama guudmar u sameynayaa bal inaynu xoogaa yar fahanno waxyaabaha soo foolle. Qoomiyadda Canfareed waxay xaq u leedahay inay hoggaanka haabato dalka Jabuuti. Wararka xogta aanu helaynana waxaa qayb ka ah isbeddelka Geeska Afrika ka dhacay in lagu dirqinayo ama uu ku socdo in Jamhuuriyadda Jabuuti uu dhawaan madaxweyne ka noqon doono shaqsi ka soo jeedo qoomiyadda Canfarta. Shaqsigaas oo saddex qof ayaa la saadaalinayaa, laakiin ka hor dhici mayno. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku qotomaa inaynu ifino ama ifafaala ka sii bixino shaqsiyaadkaasi la filayo inay haaban doonaan heykalka ugu sarreeyo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa dhici karta inay afkalaqaad ama filanwaa ama dhaqaaq joogsi ku noqoto arrintaasi, laakiin waa wax dhici karaya sababtoo ah Geesku ma aha meel unkankiisa ama taladiisa ama teeladiisa ay ku ekaan doonto qoomiyad qura ama shaq ama beel qura. Waxaa jiri doona oo iyadana arrinta daba socdo fidkal ku soo socdo bulshada Soomaaliyeed
iyo degaladeeda inay iyaguna noqon doonaan kuwo dadka Soomaaliyeed ee liqi kari waayaan. Dalka Jabuuti sida aan la socno waxaa jira ciidamo tiro badan oo ka jooga waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo u muuqda ama ka mid ah ciidamada loo yaqaan kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM. Arrimaha marka iminka irdhada ahee taagan ama la doonayo in bulshada si tartiib ah looga dhaadhiciyo waxaa qayb ka ah in hawshani soo socota loo sii gogolxaaro. Gogolxaarkaasi oo ay wadaan dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia labadoodaasi. Xoogaha aan helayno waxaa jira arrimo lagu dirqinayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay kala hadleen madaxdaasi labada waddan. Arrintaasi oo u muuqato madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena inuu ka goos adeegay ama uu garka uusan u lulin, laakiin ay dhici doonto in ay meeshaasi ka dhacaan dagaalle sokeeyo ama dagaalo dhexmaro qowmiyadaha walaalaha ah ee meesha wada yaalla. Haddaba nimankaasi ama arrintaasi soo socota ama soo fool leh waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo ku nool degalka Soomaaliya ama magaalooyinka Soomaaliyeed oo og, laakiin siyaasi waliba waxa uu leeyahay dan gaar ah oo kaga xiran dadka doonaya inay wax beddelaan ama shaandaynta wada. Marka qodobkaasina halka ayaanu kaga sii bixi doonaa faahfaahintiisa. Qodobkaasi barnaamij gooni ayaanu doonaynaa inaynu kaga hadalno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xuduudda ciidan ee laga filayo dalka Eritrea. Eritrea sidaan la socno dardar xoogan ayay ku socotaa siyaasadeedii tan iyo intii ay heshiis u dhex maray iyaga iyo dalka Ethiopia. Dabadeedna heshiiskaasi oo si baaxad leh ama si xawaara ku socdo dabadana geliyey waddamo badan oo ah awood ama tunle tunka weyn ee khaliijka dhaca ama caalamkaba. Ciidamada la doonayo ama la filayo inay Soomaaliya yimaadaan waxaa ka hadlay jariirada badan ayaa ka hadlay, laakiin dowladda Eritrea weli way ka goos adeegaysaa. Waxaa jiro falsafad ama aragti oranaysa Soomaaliya waa meel u yaboohda qaaradda Afrika inay ciidamadeeda ama dadkeeda ay u soo naqraacaan. Waxaanu ognahay ciidamada AMISOM ku nool Soomaaliya ama joogaba ee ku magacaaban nabad ilaalinta inay kor u dhaafayaan 20,000. Xaaladda waxa ay qabtaan iyo waxa ay yihiin iyo siday u howlgalaanna waxaanu ka dharagsannahay inta ay laagtahay. Waddamo badan markaa waxay u arkaan fursad in Soomaaliya ciidan loo diro, dabadeedna laga qayb qaato qaninimadaasi ama qaninimada beesha caalamka ay ku bixinayso waxa loo yaqaana nabad ilaalin ama nabad dhaliyaal. Dowladda Eritrea waxay istuseysaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee qaadi doonto inay qayb ka noqoto in ay ciidamo ay leedahay Soomaaliya la keeno gobollo aanan ka hor dhaceynina gobollada ay ku soo fool leeyihiin mustaqbalka, gobolladaas oo kuwa nabdoon iminka laakiin u muuqda in la aloosi doono xasarad u baahan in ciidan la keeno. Ciidamadaasi waxaa qayb ka noqon doona san hore uga sheekeynay barnaamijyadeena hore dadyooga Soomaaliyeed ee muddo 400 sano ku nool dalka Eritrea, dadyoogaasi oo ka tirsan qabaa'ilada sida Asaurta, qabiilka loo yaqaana Gaaso, qabiilka liyaada Samo, qabiilka liyaada Faqat Harab, qabiilka liyaada Muuse Carre iyo qabaa'ilo fara badan oo Soomaali ah oo waxaa jira heykalka dowladeedna ku jira, ciidamadana ku jira, qaybna ka ah qaabka waddanka loo agaasimo. Waxaa suuragal ah inay dhacdo haybraac ama is-haybsasho soo dhoweyneed in ciidamada ay ka helaan degalka Soomaaliyeed. Ha moogaanin barnaamijka dambe ayaan iyaduna si mug leh aan ugu qaada dhigi doonaa. Qaybta afraad ee barnaamijkeena waxaan iyaduna ku qaada dhigi doonaa xubin aynu ugu magac darnay saadaasha dagaal dhaqaaleed oo la filayo inuu geeska ka curto. Dagaalka dhaqaaleed waa mid caalamka oo dhan maanta ka socda. Marinada biyood ee caalamka la isaga goosho ee ay shixnadaha iyo adduunyadu maraan waa dagaalo waxaa ka socda maanta waddamada xoogga waaweyn iyo kuwa meeldhexaadka lagu tilmaamo iyo kuwa qunyaru socodka ah. Intaba dagaalo dhaqaaleed ayaa ka dhex socda. Dagaal dhaqaaleedkaasi qayb ayaanu ka nahay dadka Soomaaliyeed maadaama aynu degannahay istaraatiijiyo isku xidha waddamada fog ee Aasiyada fog, Bariga Dhexe, waddamada loo yaqaano Yurub iyo waddamada fogfog ee Laatiinka ama dhaca Pacifica xaggeeda sare iyo xaggeeda hooseba. Soomaaliya maadaama ay istaraatiijiyada ku taal sababaha keenaya in lagu soo xoqdo ama dagaal dhaqaaleedkaasi uu ku soo fufo waxaa qayb ka ah halganka
ama hirdanka siyaasadeed ee inagu xeeran ee wadamada jaarkeenna ah ka socdo. Haddaan ka soo bilaabo Eritrea, Djibouti, Ethiopia iyo Kenya, waxaa ka socdo bakhti afuuf lagu sameynayo hay-adaha qaabilsan unkida dhaqaale ama kambaniyada caalamka ee deggan wadamada aan ka hadlayo, kuwaasi oo kuwa baara macdanta, saliidda iyo waxyaabo badan oo la halmaala waxa loogu yeero ilaalinta burcadbadeedda oo gebi ahaanba ay degan yihiin xeebaha inagu gadaaman ama xeebaha Soomaaliyeed. Dagaal dhaqaaleedkani waxaa qayb ka ah wadamada khaliijka oo dabada ka riixaya in sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya ay noqoto mid la kala safata ama kala raacda wadiiqooyinka la jeexay oo aad moodid inay inta badan dan inoogu jirin. Waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo horgalayaal ah ama keena lagu soo xiray oo sallaxaya ama diyaarinayo wadiiqooyinka aanu ka hadalnay. Siyaasiyiintaasi Soomaaliyeed waa kuwa aan la qayoon oo aan dhergin, oo hanti fara badan oo Soomaaliyeedna luunsaday, hanti badan oo ummadda Soomaaliyeed magacooga iyo meeqaamkooga lagu soo qaaday luunsaday. Kuwaasi ayaa hormuud ka ah dagaal dhaqaaleedkani fooda inagu soo hayo. Waxaa la wadaa marsooyinka ama dekedaha waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in loo furo albaabada dadka aan ka hadlayo. Dagaal dhaqaaleedkani wuxuu keeni karaa isriixriix beeleed, wuxuu keeni karaa isqartoof goboleed, wuxuu keeni karaa abnac iyo utun iyo xasarado horey u jiray inay dib u soo noolaadaan. Kuwaasi oo la og yahay wadan waliba oo dunida ku nool ka mid ah ama dee wadamadan adduunka, marka la darso ummadisee u nooshahay, waxaa la helaa ummad waliba halkay ka nugushahay. Daraasadana lagu sameeyey muddo qarni ku dhow, waxaa mar walba la helaa bulshada Soomaaliyeed halka ay ka nugushahay. Halka ay ka nugushahayna waa halka aynu iska fahmi laanahay innaga ka qoomiyad ahaan iyo ka Soomaali ahaan, waa halka aynu fahmi laanahay. Waana meeshaasi meesha uu kasoo dhici doono waraabuhu, halkuu kasoo dhici doono waa halka. Intaa kadib, qodobka ugu dambeeyey ee saadaasha dagaal dhaqaaleed ee laga filayay geeska Afrika, iyadana intaasaan kaga sii bixiyaa gabagabadii barnaamijkayga, anoo doonaya inaan soo gunaanado si aan usoo yareeyo, waxaan u geli doonaa qodob aan ugu magac daray iyadana xasiloonida geeska Afrika ka jirta ama wadamada inagu xeeran ee geeska Afrika. Maxaa inoo diidan inaan sidooda oo kale u noolaano, oo nabad ku noolaano, oo dimuqraadiyad ku wada noolaano, oo aynu noqono dad talada iyo teelada iyaga leh, oo amarka iyo fulinteedana iyaga leh. Qodobkaasi waa qodob aad muhiim u ah. Wadamada aynu jaarka nahay qaarkood waxaa ka oloosan siyaasado aan baaxadeg siyaasadeed oo aan weli saldhigin. Qaar waxaa ka jira siyaasado ku salaysan wax kala riixasho, laakiin heykalka dowladeed iyo amniga iyo nidaamku waa mid deggan oo aana fuuq guurguurin. Haddaba bulshadeenna Soomaaliyeed ee deggan shanta qaybood ama shanta wasladood ee naloo kala gooyey, maxaa inoo diidan inaynu u noolaano sida dadka asaageena ama wadamada jaarkeena ay u nool yihiin? Maxaa innaga inaga dhigay dad ay habeen iyo dharaar mashaariic lagu fushado, dad habeen iyo dharaar awaamiirta iyo qaabkii u noolaanayaan iyo qaabkii isu agaasimayaan loo yeeriyo? Maxaa inaga hortaagan innagu inaan saameyn ku yeelano wadamada geeska Afrika? Waxaynu ognahay dhaqaalaha ugu badan ee sunsuma ama u dhex wareega bartamaha iyo bariga Afrika waa dhaqaale ay yadeeda ama hantida ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hanjo iyo suuf isku guntay, dabadeedna maanta ka mid ah dhaqaalayahanada ama hantiilayaasha bariga iyo geeska Afrika ku nool. Maxaad ka hortaagan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay raamsiga ku xidhaan mujtamacaasi aan ka hadlayay dhaqaalaha haysta geeska Afrika ku nool, inay siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo aqoontii inta lasu geeyo in meesha ay kasoo dhexbaxaan dad haga qoomiyadda Soomaaliyeed? Arrintaasi maxaa inaga hortaagan? Waxaan filayaa arrimahaasi waxyaabaha inaga hortaagan waxaa qayb ka ah kuwan soo socda. Kow, waxaan fahmi laanahay waxa aynu haysano iyo waxa inaga maqan iyo sida aynu u maamulayno. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo mudakar ah oo caqligiisa iyo garashadiisu ay shaqaynayso waxa uu dareensan yahay
inuu dan baabuuro ku taagan yahay ama dhimbilo dab ah oo aanan baktiyin ama aan gamaarin. Qof waliba oo rag iyo dumar marka aad ka waraysato waayihiisa wuxuu ku sheegayaa inuu yahay qof saadaashiisu ay cakiran tahay. Waxaa jira waxaad adigu isu hayso ood iska hakaranayso, iyo wax aadan awooddeeda lahayn oo adigu kaa sarreeya oo aadan orod iyo rucla aad ku gaari karin. Haddaba waxyaabaha innaga aynu haysanno aynu iska hakaranayna waxaa ka mid ah wax wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dowlad iyo dad iyo diin intaba wadaaga oo wada leh, oo haddana aynu fahmi laanahay inaanu meel inta isugu keenno aynu hufno oo kala haadino oo aynu inta xunna ka saarno ilaa xaruurka ama badarka. Marka la feentago waa la haadiyaa, buushiga iyo qolofta iyo inta aanan dee gasiinka noqonin waa laga saaraa, inta markaa manfaca leh ee cunista ku habboonna waa lala soo haraa oo waa laisku buulayaayo gasiin baa laga dhigtaa. Nabadda aynu raadinayno, nabaddan ka laalaado qoriga eekayga afkiisa ka laalaada, nabaddan waranka caaradiisa suran. Intaba waxaa haya waa ummadda Soomaaliyeed oo ku foogan ama aanan marnaba ogolayn inay dhigaan ama si mugleynta u fariistaan ay isweydiiyaan war horta yaa ina qasa, yaa ina dhibaataynaya, yaa ina docodocaynaya, waa aya cidda nabadda inoo diidan. Waxaan qirayaa inuu qof walba og yahay ruuxa dhibaatada wada, waayo sama wada iyo sharwada jira. Qof kasta oo sharwada ah oo Soomaali ah, meeshuu doonaba ha joogo, magaalada joogo ha joogo, magaalada doonaba, waxaynu ognahay qofka uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira waddamada fashilmay. Waddan marka la leeyahay uu fashilmay, halka uu ka fashilmay waa shacabka. Waxaynu nahay shacab aanan garanayn nacabka iyo cadowga aan kala saarin. Shacab kii shalay dilayay, ee wareemayay, ee budlinayay, ee barakicinayay, ee qarxinayay, ee wax kasta ku sameynayay, haddana u mashxaradaya. Dhibbanaha aan dhergin iyo dhibbanayaasha aan dhergin ayaan wada nahay. Dhibbanayaasha aan dhergin iyo dhibbanaha aan dhergin iyo dhibbanayaasha isdhalay waa lasdhal, waa dhibbanayaal isdhalay oo qarniyo iyo sannado isdaba yaallo, oo dhibaatadii shalay taagneyd ayuu inanku aabbihii kusoo gaaray, aabbihiina wuxuu kusii gaaray awowgii. Maanka iyo marka maskaxda qofku waxay tusayaan inuu miyir intu u fariisto oo garto halka dabaylaha jaan ay kaga soo dhacayaan. Gabagabadii barnaamijkayga waxaan kusoo gunaanadayaa waxyaabaha walaahooga aynu ka hadlayno iyo wadeecooyinkaasi dabaylaha mansuun ay wadaan ina dhex socda waxaa qayb ka ah bulshadeenna ama shacabkeenna qayb ka ah, sababtoo ah shacab hor iyo gadaal diidan, shacab dhibaatada ninka ku haya aan iska qaban karin, shacab kii dilayay dammaanad weydiisanaya ayaynu wada nahay. Shacab ahaan marka haddaynu wax qabsamayno, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed cududeeda waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday fahmi waayaan sareedadaani lagu ciyaarayo, mirahan awowiyaashoodii dhaxalkii looga tegay, dhulkoogaani habeenay dharaar nin cusub u soo shaqo tagayo, hadday fahmi waayaan waxaa iman doonto xaqiiqda, waxaa iman doonto dad Soomaaliyeed way jiri doonaan. Barnaamijkaasi ma doonayna hadda ku fogaado oo barnaamijkan soo wado. Dad Soomaaliyeed way jiri doonaan, laakiin dalal Soomaaliyeed miyay jiri doonaan su'aal ah ayaa taagan. Waxaad ognahay wadamo caalamka, wadamo badan oo dadkooga ay nool yihiin laakiin dad ahaan, dal ahaan aan u jirin, inay maanta jiraan. Dadka Soomaaliyeed xaaladda maanta socota waxaa iman doonta in qabaa'ilada Soomaaliyeed maanta isdilaya ama isdiidan ama wax wada inay wax kala yacni kala riixanaya, waxaa iman doonto inay wada noqdaan wakiilo, shakhsiyaad wakiilo ah oo oday uu u taliyo siyaasiyiin oo qabqabla ah, oday diihaal iyo uu dilooday maxaliya danley xagaa iyo maxaliyada hanfil la isku daray ah inay u talin doonaan ayaa iman doonta. Marka bulsho Soomaaliyeed way jiri, laakiin dal Soomaaliyeed ilaa dal waa maxay? Dalku waa dadka. Hadday dadku talada iyo teelada gacantooda ka baxdo, waxaa imanaya nacab iyo isnacaad iyo isriixriix iyo in la kala shakiyo. Shakigaa wuxuu abuurayaa in loo adeego cadowga, loo adeego cadowga oo loo adeegana wuxuu keenayaa inaad dhulkaaga iyo dadkaagaba aad dollar ama dee dirham ama dinaar ama waxaadood ugu yar
aad dhaafsato. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku soo afmeeri doonaa gabagabadiisa aan uga magac darnay gadgadoonka iyo wardanka geeska Afrika oo aynu ku qaadan dhigaynay afar qodob oo kala ah gabbaldhaca saamiyiinta iyo guuxa xaamiyiinta, qodobka labaad oo ah isbeddelka siyaasadeed ee kusoo foolle dalka Jabuuti, iyo qodobka saddexaad oo ah xuduudda ciidan ee laga filayo dalka Eritrea, qodobka afaraad saadaasha dagaal dhaqaaleed oo la filayo inuu ka curan doono dhowaan geeska Afrika iyo waddamada inagu xeeran, iyo qaybtii ugu dambeysay oo ah xasiloonida ka jirta geeska Afrika maxaa inaga inoo diiday ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeennan kan mid lamid intaan ku kulmi doono. Inta aanan ka bixin, waxaan idinkaga tegayaa wixii tala iyo tusaale ah oo aad haysaan waxaad noogu soo hagaajin karaysaan irotv@gmail.com. Ha ilaawina subscribe tiraado si aad u hesho macluumaad dheeri ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaanu ku soo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo xubin aynu ugu magac darnay, sida hadda aan hordhaca idin sheegay ee ah xubinta ah Soomaali way jiri sadkeedu sumxuu noqon. Soomaali way jiri sadkeedu sumxuu noqon. Sadku waa maxay? Waa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Sadkeedu wuxuu noqon doono marka dal ahaan miyay u sii jiri, mise dad ahaan unbay u jiri doontaa? Qodobo muhiim ah oo kaga hadli doono isriixriixa dhaqaale iyo ka siyaasadeed ee qabaa'ilada ka jiro, isguurguurka iyo degal bedelka qabaa'ilada ayaanu kaga hadli doonaa. Barnaamijku waxaa idin qaada dhigaya anigu waa Saciid Abrone. Inta aan barnaamij kan la mid ah aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.